بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وداود يال ميل ولا جوكتان بكسور وادا برنامج كارا او مرتين نوغو يهي روغ عدا سري علي محمد علي او كومك عدير علي بابا اسلام مركاسين اللبا تنسو نضوط كسو ترسنا اسبورتيغا سومالي لان غار اهانا قيب تماردون كا اما اردادا علي محمد علي علي بابا صدح يطبان صنو وحوها ارديهان عرارا اسلام مركاسنا كا قيب غلاي ترتمك لدوين oo Maradona waxaanu ku guuleystay bilado fara badan oo shakhsi ah in 7 sano oo kamid 20 ka sanana waxa uu ahaa in macallin layliya kooxda goodir ama booliska in kooxdaas oo iyadana kula guuleystay guulo wax ku ool ah oo la taaban karo in Cali ugu horeen ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee badac 24 Ahmed aad iyo aad baan ugu dhawahay waana ku salaamayaa waana salaamayaa in badacs adan salaamayaa TV in Cali Maxamed Cali in kulli dad badan oo ku daawanaya oo ku yaqaan ayaa jira hayeeshay aan taariikhda si fog in u garaneen intay nan barnaamijku gudagalin waa kuma Cali Maxamed Cali Cali Baba Maxamed Cali Cali Baba waxa weeye anigoo ah markii warsa kooxda ciidanka booliska goodir tababareedii markii hore inaan jiray tababare markii hore inaan jiray ordiyahan 13 sano Maxamed oo ordayay 13 ka sano ordayay markii hore waxaan ku bilaabay maxamed waanu askariya oo ka tirsan dugsiga kulliyadda darweyni anigoo santari askariya baan hindisay inaan ordo oo aan ordiyaha noqdo oo markaa orodka halkaan ka sii wado ka bacdina markaa waxaan ku dayashada ugu dayay jiray jaamac karaaciin iyo abdi bilaawdi markaas aad dartiid baan orodka ku bilaabay walaalayaabana maxamed orodka markaa bilaabay dadku duuxa lahaan talo ninku ujeedadu kaliya waa maxay iyo askarta ku dhow dadka bisjoog ha laakiin anigu hadafkii markaan lahaa weyn gaaray alxamdulillah rabbil caalamiin in caliyow in kulli waqti badan baad ku soo jirtay waa 13 sano oo adigu ordiyahan ahayd iyo 7 sano oo aad ahayd macallin layliya ah in bal ka waran caqabadihii kugu weynaa ee ka horyimay 20 sanadood ee aad ku jirtay in qaybta orodka ee sportiga Soomaaliland wallahi markii ugu horeysay tartamada intaan ku jiray alxamdulillah rabbil caalamiin wax dhiba intaan joogay igama soo gaarin laakiin orodku aad iyo aad buu kulul yahay wuu dhib badan yahay caqabado badanna uu leeyahay waa inaad chaanas badan u lumiso oo chaanaskaagu waqtiyo fara badan aad siisa weeyaan markaad doonayso inaad howla noocaasa qabato ciyaaraha markaan bilaabayay waxay ugu ahayd wax adag laakiin markii hore dambe waan gaaray Caliyow markaad ahayd orodyahanka guulo badan oo shakhsiyeed ku guuleysatay tartamo badan oo ka qayb gashay in maxaa ugu wacnaa baad u malaynaysaa guulahaaga waliba guulahaagu xiriir bay ahaayeen guulahaaga xiriir ahaa maxaad ugu malaynaysaa inay ugu wacnaayeen ee ay sabab ahaayeen Ilaahay subxaanahu wa ta'aala marka hore ii fudeydiyey subxaanahu wa ta'aala oo mahadda iska leh bay fudeydiyey orodka fara badan aan ordiyey kuwa gobolka ah kuwa maxaa ku dhahdayey magaca marooda jeexan ku ordayey iyo kuwa magaca Soomaaliland baan ku mataliyey intaas 13 ka sano mar walba magacaygu sareeyey oo gobolada markii ugu fiicnaayay ugu firconayeen baa inuu la wisti ninkii yar rajab ku ciyaar jirbeed argaaba iyo burcayo waqtigeedu ugu fiicnayd baan ordeynay marka wallahi 13 ka sano wax yar aan waxba ahayn asrimila barba 13 iyo 14 iyo 15 ku soo xujiri maxamedow aan soo jiray maanta bal waaba laga dheereeyo garoonka stadionka imi jiray iyadoo laga rawaxay hadina ma niyi jabi jiray 13 ka sano sambar ba ku soo gaaray guul fiican waan ku soo gaaray laakiin markii dambe maxamed waxaan ku dambeeyay tababare anigoo taliyihii dhintay ilaahay naxariis jannada qabriga baa u nooriyay abdullahi fadhil iimaan wi doortay macallinka kooxka kooxda goodir markaas ay doortay tababare waxaan la doortay kowdii bishii 2 iyo 13 waayo badan baad la soo qaadatay kooxda aad tababaraa oo ahayd ee booliska jiilal fara badan oo wanaagsan oo qarankii iyo guud ahaanba gobolka Murujaac anfacayna in waad soo saartay in bal ka waran iyo habkii aad ku bilowday inaad tababaro noqoto sababihii lagugu soo xulay iyo doorkii muhiimka lahaa ee aad la qaadatay kooxda goodir markii hore taliyeyaal naxariiste iga hooseeya maanta markuu shaqada ay dooranayay isaga iyo hoggaanka gaashaanla sare Saciid Ismaaciil Cali iyo awgba aad iyo aad baan ugu adkayd markii lii magacaabiyey macallinimada afar inaanu meel laba gaadhay ba maxamed meesha joogay waa naxsanaa oo xaslaa talo kooxdan talo koox ma noqon doontaa laakiin maxamedo kooxda dhiishan dhilka dhigayo waa is adkiyey ma garanaysaa saddexina baan ku bilaabo toore is xariir
iyo maxaa ku dhahay dilaa inay yiraahdo maalinta xilka laga doortay maxamedow kowdii bishii 2013 weedo markaba shanta kaalmood baan keenay taliye ilaa naxariista waxay guuri maanta waan kaaga fadhiyaa hawsha ilaahay naxariistana ka waraabiya cabdillaahi fadhil iimaan isagii qoyskii qaraabadiisa caruurtiisiiba ilaahay samariya iimaan allah inaga siiye waa taliyihii toddobada sano ee markaa alaabta halkaa taalla oo dhan waa taliyihii guulaha intaa laga soo gaarsiiyey ee mar walbay garab taagnaa marjaanis walbay siin jiray dhalinyaro fara badan imika joogtana iyagoo magacii maamuus la ka tegay qarameyntoodii markaa maxamedow waxaa ka timid taliyahaygaasoo hiiliyi hooba ila garab taagnaa iyo ilaahay subxaana watacaala oo waqtiga ay fadiidiyey cali maxamed cali bilado badan oo adigu shaqsiyan ugu guuleystay iyo kuwaad kooxdaad kula guuleysatayba intuba way jiraan bal ka waran maadkaad qiyaasto doorkii waqtiga aad adigu ku jirtay sboortiga iyo haatan oo aad ka maqan tahay farqiga u dhexeeya maxaa isbedelay maxaa soo kordhay madow wax soo kordhay ma jiraan aniguunbaa markii aan arkay inaan 13 sano ordaayey oo nuweyna si noqona waqtigayga markaa weynu kusii gelayo ayuunbaan isiri un garaas macdaleed ciyaaray intaasoo sanana guulay ilaahay libida intaa laga faraha badan ilaahay ku siiyey toddobadaa sanana aan marna lagaa badin waxaan marqoon si aanad u meedhmin iskaga hadh ma garanaysa ciyaaraha kule dhib iga tumi lug xanuuntay awgeedna way keentay oo markii meel ku xanuunayso maxamed waxaa ma wadi karaysid markaas saa darteed baa horta maxamed waxaan aan u joojiyey ma garanaysaa laakiin wax cudurdaar ama wax aan cid ku cambaarayn ama cid kale ma jirto marka maxamedo guul aan gaadhay iyo libi aan gaadhay unbaan uga tegay shaqada awgeed tababarihii kooxda goodir ciidanka boliiskana waan ahaa kule la taliye ama xagga wasaaradda garsoore marba maxaa ku dhahay boliiskaygiina halkaygiibaan kule kaga jirayaa latani kooxdayda goodirna halkaygiibaan kasii wadayaa marka maxamed wallahi waxaan uga tegay ma jiro waxaa aad arkaysa maxamedow cidda ka badan waxaasoo wixii maxamedow cagaygaan ku qaaday weyaan 13 sano waxaasoo bilaabaa oo wixii aan cagay ku guuleystay maxamedow tacabkaagaas aad garanaysa qofku inuu shaqaysta waxaa shaqadii aan shaqeeyey tacabkeeda oo kaa maxamedow marka kuwaasna maxamed waxa weeye waa shahaadooyinkii waxaan ku dhahay waqtiyadii shahaadooyinkii weeyaan aan la guddoonsiin jiray markaan ordi jiray maxamedow qoladii markaa xiriirka haystay wasaaradaha ama wasaaraddu shahaadooyinkii ay guddoonsiin jiray weeyaan haa 7 sano aan ordayey maxaan ku dhahdaa iyagana tababare ahaa 7 sano aan ordayey iyagana waa kuwa waxaasoo dhan marxuumka ilaah naxariisto koobabka waa kuwa waxaad arkaysa oo dhan waa wixii iyagana 7 sano wixii aan koob qaadi weyo marka maxamedo waxa weeye guulaha aan gaadhay awgeed unbaa keenay inaan ka fadhiisto dhalinyarada reer Soomaaliland waxaan aad iyo aad maxamedo ugu bishaarinayaa inayni qofka bini-aadamka wixii uu ku hamiyo inuu gaari karo qof aan maxamedo wixii aan ku hamiyin gaari waa beenti anigoo askariyo santariyo qorigii sito dalka usoo dagaalamayo maxaan ku dhahay ilaa berigii barco la soo galay anigoo inta ka yaro dhalinyar ayaa barco gobolka barco maxaan ku dhahay markay soo galeen dalka la soo galay raacay anigoo inta ka yar ciidankii jabhadda ee barco soo gashay wallaahi waxaan garanayaa maxamed anigoo inta ka yar baa la socon jiray ciidanka soo maad garan ciidankii ugu horreeyay balcabana ka baxay baan ahaay qorig lala beebeejeega la siiyey baan ahaa anigu ni weyn baan isma garanayn laakiin maxamed waxa weeye dalka macawaan usoo dagaalmo markii dalka la xoreynayo berbere iyo dhulka ciidankii dalka soo galay baan ahaa haddana maxamedow anigoo ciidankaasoo askari ah oo intaasoo maxaa dagaaladii kusoo jiray oo intiioo dagaalo kusoo jiray oo hal habeenaan waxba ku noqon baan haddana orodyahan noqon inaan haddana hamiyey inaan anigu qorigii intaastay diiday inaan ninkaa qayilaya ku dayan iyo ninkaa sigaarka cabaya ku dayan binaan dhaka keeno dhakadaan keenay maxamedow waa ninka biladahana ku keenay waxaasoo shahaadana ku qaatay waxaasoo halkaan wax ku yaala malaa waa 10 koob sawiradoodii iyo marxuunkii dhintay marka waxa weeye maxamedow hamiga qofku hamiyayo dhan waa taa maanta waa tacabkaade maantana aad iyo aad baan ficanay magacaygi meel walbuu yaalaa maxamedow intii iga najaxday ee iminka caalamka joogta waxa weeye dee ilaa 10 qof iminka qadar oo kale 5 baa jooga orodyahamadii anigaa soo saaray ciidanka boliiska ka najaxay weeyaan waxaa kale joogay maxamedow talyaaniga in la yidhaahdo khadar maxaa axmed tortores imika 5 sano imika talyaanigu qaada wanka isagaa qaada in yaro kale oo la diiriyay cabdillaahi yuusuf baa jooga uganda wanku qaada inan hamiyada ka mid ah
إنك فرسك علي لا يسقون تشوج يسقون كينيا والله ميت إنما فر بدن إني أراك لا فرحان الناس يقولون لا يسقون توبية تشوج توبر تشوج ترى تكيم كود دبي كقرب قال يسقون سعيد فرحان لي هذا الحمد لله طبعا قف باكو حدا يدين تان تبا براعة قدر كنا تحي طبعا كوبين محمدو مر عبد الله كلي كوردان مر عيا على مكلي ستان تي محمدو هالك أقول ده أنا قو عسكرية وطلع كوس صوت دعالمي وعيد أنا وقولي ستي وقولي كن تيارة دقيهون كوبدلي شيك شكاي مكادر كيسي يو قولها يو مر عيا شرفتها محمدو تحسب ده وكمل دلي إلهي بارا ما حد عسكري إن عليو إن تشيلل ونكسن باتصوص عرتي وما أنت دون زيارة وقار كود أثابتي وأي in dalalka ay ka tirsan yihiin ay kula hoyaan maxaad u maraynaysaa dhalinyarta iyo jiilalka kala duwan ee aad soo saartay inay dalkoodi uga tageen oo ay dalal kale magacoodi ugu ordiyaan maxamedow deg waxa weeye in kulli qofka markuu maxamedow dow arko markuu dalkaagi de oo in badan orodka ka qayb galo wuxuu baahan yahay inuu martana meel kale oo wali dantiisu ba kulli geysay marka dhaqaalu bay kulli naga tageen bay la tayode waa de kuraga Djibouti ordi iyo raga Uganda ordi iyo raga Kenya ordi kulow inaga danaysteenu marka waxaan qabaa un hadii inagu aan dalahan Soomaaliland gacanta ku qaban lahayn in Ethiopia geyn lahayn in Carbi lahayn in meel ku xariisan lahayn deesidinaasi magac ama tali lahayn laakiin imka magac ee dalal kale imtalaano calaamada kale sidaan marka waxaan qabaa indiraafkan ee Ladooniyaba ku asaakeen kara waaya dhalinyarada imka 10 kaasba magac dalal kale koorta kan imka daalo Djibouti mar walba calanka Soomaaliland magac Djibouti koorta ka xawey waxaan lahaa asoo jeedin la wasaaradahan iyo reer Soomaaliland iyo dadka ciyaaraha wax ka yaqaanaba war dhalinyarteena gacanta lagu qabto Ethiopia kale in loo geeyo loo xareeyo afar qof ama lix qof la xareeyo hal carbiyo ka bacdina calankeena koorda ma dhulo in wad ma satay talada waxaan filayaa in masuuliyiinta iyo guud ahaan shacabka weynaha Soomaaliland bay ka qaadan doonaan in cali hadii aan soo laabto in 20 sano oo aad ka mid ahayd in ordiyahanada Soomaaliland waa waqti adag weeyaan oo aad u dheer in ruugcadaba tahay bilado abaalmarino kala duwan baad ku guuleysatay iminkana dibadeed ka joogta sportiga Soomaaliland in wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ee muddada 20 sano marnaad ciyaariyahanka ka soo ahayd marnaad tababaraha ahayd in ma ka tirsan tahay iminka wala shaqayf aan maniga dhaxaysi xilka ciyaaraha fudu gaar ahaan حلك عيارة في ذات يادبرقو ميد النية مصطفى عبد الرحمن حدي يا أحمد كسر حسين يا دمان عيارة في ذو دردن يا حق هي محمد حسن نجية هرتا حجرك عيارة في ذو يا وسارة دا يا وسير كعيارة بس مرة دمان عيارة هدمة وده شقين في عمل نجلي حسين أنت أنا شقين يي ذات يادبرقو ميد النية سيف عمك عن قبتين لكن مك حقا قرصوران كير على الصلاة حقا سان مك madax la yara galay laakiin wada shaqaynteeda sidoon bay nooga dhaxaynaysa wanaagsaniyada ficneyd laakiin wasaaradda ciyaaraha kulli way isku jiraa oo dawaan in xaqiiq kasoor kaba kasoo galay ma in halyeeyada qofku markii la wada halyeey waa qof wax badan soo qabtay adiguna door badan baad ku leedahay sportiga Soomaaliland oo jiilal badan oo demaanta caalamka joogaba soo saartay cali uu sidoo ka dhawaajisay in dad badan oo bulshooyinka Soomaaliland markaa halyeey la soo qaadana markii wax magaca dhagaha dadka ku soo dhaca waa Cali Baba in halyeeyadaas oo kale wadamada caalamka maamuus gooniye baa loo sameeyaa meelo gooniye baa lagu xardhaa ma jira maamuus ama si gooniye oo ay ku xusto wasaaradda ciyaaro ama meel horta markii hore macallin baan iska ahaa markii hore wariyaha maska ahaa dalkeenana waa dugtoodu iska qabyo laakiin maxaa ku dhahday sida kale aad iyo aad baan xushmad iyo ixtiraam gaar ah waan isku leenahay iyagana aad iyo aad baan ixtiraamna laakiin كل إن شاء الله ونقاري دونا إن شاء الله مستقبل كل قاري دونا إن شاء الله إن وقت هاي عالي يو إمك كل جودة هم بس سبورتي وسومالين دي بدأت كجودة بل صور كبحي جودة هان سبورتي وسومالين إن أرتا سبورتكم قاد يدبونك سين حق واردكم لن يرفع عن حجرك عيارة فضوط بها يستاء حجرك أس آدي يدبو شقيني حوار أضف في عنو كشقيني لن يرونك سنو كسودة بحذي مقا انتي مقا عياري نلقبتي هذيكو غاي توبيا كسوقيم كشي أفري كوردو باتمي عالم كوردو بايمي حقي أردد آدي يدبو نقونك سن لن يرهي سمالا وحنكو قبابين يا مانتي دويد لن يرفي عن حوغة أو قروح بدن باك سودة بحذي لن يرادا وحن لاي هاي حلقا كسي كردية معلم في عانو إذا ماذا قرنك تمرد سمالا سقناه عبد الرشيد لدادان سقناه
aadiyad malaa ka uga maadcelinaya macallinkaas oo isaguna xagga dabadda nooga yimiyo dhalinyaro fiican isaguna soo saara oo kooxda gaashaan haysta isagana aadiyad baan malkan uga hambalyeynayaa oo isagun waliba dhalinyaro aada jiil fiican soo saaray waan is leeyahay sideedii oo kale igu daganayaayo imanka aada ba magaciisa koor buu u sareeya cabdirashiid aada iyo aad baan isagana uga hambalyeynayaa iyo kooxdiisii gaashaan ciidanka qaranka marka walahi dhalinyartiina aad iyo aad bay fiicantahay himiladeeduna aad bay wanaagsantahay marka waxaan oon lahaa halkaa kasii wada kasii kordhiya kooxdeeda goodir ee ciidanka boliiska iyagana waxaan leeyahay jiro jooga wallahi aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa cidda magacayga iyo mowqaygaba taqaan maxamed ahaan wixii ka dambeeyaan wax maangelaya un mahadnaqii iyo ciddii aan mahadcelinayay intinaan mahadnaqa iyo gabagabada barnaamijka iman in waxaa jira iyagu dhalinyar fara badan oo xiiseeya isboortiga gaar ahaana orodada in kuwaasi nasiib uma yeelin inay caali lasoo galaan in qaarkood in caali lasoo galaan garoomada maxay tahay fariinta iyagaad u diraysa horta waqtigu qofba meel bay u taagantahay waxaalna dhalinyarada waxaa wax laga soo bilaabo xagga hoose markaad xagga hoose kasoo bilowdo ayuunbaad xagga sarena gaari kartaa marka waxaan lahaa intaa naga harsanayd ee dhalinyarada reer somaliland nagu soo biira sportsku halkiisuba ka soconayaa garoomadaana joognaa waxaa ku dhahdaayay biibsigo kale stadionko kale oradadu halkiiba ka soconayaan haniyar jabina aada iyo aada baan wixii u baahan in la gacan qabto la dhiirigeliyo aada iyo aada baan maxamed u dhiirigelinna diyaarna waanu nahay dhalinyaradana dintaa naga najaxday ee dabadaa ku maqan habeenii maalin bay imankuna la soo hadlaan waayo sin u jecelin kaalaarag dhalinyar kale waan tababaro iguna kooxda booliiska joogana way jiraan wallaahi aad iyo aad baan maxamed ow maanta anigoo faraxsan oo kooxdaydii ka fadhiistay oo booliiskii ka fadhiistay aad iyo aad baan ugu faraxsanay anigoo waliba meel fiican soo gaarsiiyey maxamed ow booliiska waxaan ka soo qaaday meel hoose oo liidata ilaa maxamed ow dabaddan gaarsiiyey inay jabuuti ka ordaan inay kililada ka ordaan inay maxaa ku dhahay caalam ka ordaan ilaahay heer caalami orodadii laysugu yimi adduunka somalilan oo dhan intii jeeraad joogtay maxamedow booliisku meel facan ba soo gaaray toddobadaas sano maxamedow maalin qura ciidanka booliiska nalagama badin laakiin 2020ka maxamedow de markaa yaro xanuunsaday lugtaas ay xanuuntayoo qof lagu xanuunasana waad garanaysa dhibteeda intaasay iga reebtay maxamedow intaana cid ku cudurdaari maayo laakiin intana alxamdulilah dhakhtar fiican bay helay maxamedow la yidhaahdo maxamed iidaan shariif la yidhaahdo halkan city center ku yaallo dhakhtar cajiib ah shariifkaa la yidhaahdo oo lugtii aada iyo aada iigu caafimaaday dhakhtarka aada iyo aad baan ugu ducaynayaa shariifka oo city center ku yaalla dhakhtarkaas ayla tacaalay oo si fiican ii daweeyey ilaahay cumriga iyo caafimaadka baa u dheereeyo shariifka dhakhtarkaasoo leeyahay axmed iidaan shariif dhakhtarkaas aada iyo aad baan ugu ducaynaya waa ninka lugta ay bogsiiyey maxamed ow maanta anigoo socon kari waayo bii bogsiiyey halkan waxaa ku yaallaa city center waa tahay cali aada baad u mahadsan tahay waanu kaaga mahadcelinaa barnaamijka qiimaha leh ee aad nagu soo booqatay gebagabadii barnaamijkeena iyo jaanisku dambeeyey baan ku siinayaa maxay tahay guud ahaan bulsho weynta somalilan wasaaradda ciyaaraha iyo cid kasta oo danaysa sportiga somalilan fariinta iyo tilmaanta aad halkan uga jeedinaysaa iyo inanka kale maxamed iyo inanka kalaba halkan kamaradda nahayaba aad iyo aad baan mahadcelinayaa t v 24 isagana badda casna aada iyo aad baan ugu mahadcelinayay shaqaalihiis iyo madaxa shaqaalaha marka ninta ka imaado waxaan aad ugu mahadcelinayaa taliyahayga guud ee ciidanka booliiska jamhuuriyadda somalilan maxamed aadan saqadhi dabagale oo leeya taliye cimriga iyo caafimaadka ilaahay ha kuu dheereeyo shaqada qaran aadnu haysana allaha kuu daayo taliya allaha ku barakeeya baan leeyahay kooxdeeda goodir ee ciidanka booliiska iyadana waxaan leeyahay guul iyo gobonimo waxaa kalena aad ugu mahadcelinayaa hogaankayga gaashaala sareys ciid ismaaciil cali iyo cabdi cumar awga iyo dhakhtarka maxamed waane marna ilaaweyn axmed iidaan shariifka la yidhaahdo oo ninkaasoo dhakhtarka ah maxamedow waxaan ugu celcelinayaa tahay anigoo lugka liita oo dhakhtar walba tegey ee maxamedow lugta isaguu i bogsiiyey ilaahay baana caafimaad haya laakiin isaguba sabab yaha maxamedow lugta ninka maxamed iidaa shariif dhakhtarka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa oo aan leeyahay ilaahay odaga shariifka la yidhaahdo cumriga iyo caafimaadkaba allaha u dheereeyo isaga iyo caruurtiisii iyo faalmigiisa iyo meheradiisaba waxaa kalena aad ugu mahadcelinayaa tahay magacayga iyo mowqaygaba taqaana iyo maxamedba wallaahi waxaan leeyahay guul iyo gobonimo maxamedow sidaa fiican aad ii qaabishay ee aad maanta mustaqbalkaygii iyo taariikhdayda uga sheekaysana adigana aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa
فرنتي وسارة عيارها يقود هامبا بهوين تسبورت دا دليلي عيارها نوح اللي هي أو الرئيو قدومي يقحلك عيارة فضد مصطفى عبد الرحمن الحدي أحمد كسار حسين محمد حسن نجي برالي صفية لما وسير كي عيارها سجنا بوس مري محمد تبريل وقاسمها قود لما وسارة عيارها هي سبورتسكا وسارة عيارها هي سبورتسكا لما انتد انت عيارها شعال أردن dhalinyarada bahweynta reer Soomaaliland ciyaaraha xiiseysoo dhan inta magacayga taqaana intii markay ordi jiray xiiseyn jirtay intii taageeri jirtay intii tababarnay taageeri jirtay iyo ciidanka booliska Soomaaliland oo dhan oo magacooda 7 sano marna aan laga badin 13 ka sano marna aan laga badin dhamaantood aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxa leeyahay Soomaaliland hor soco salaam aleekum waata hay dawadayaal guud ahaanba inta waxaan ku soo afmeereynaa barnaamijki gaarka ah oo uu marti noogu ahaa Cali Maxamed Cali Cali Baba oo muddo 20 sano ku sal go'an ka mid ahaa isboortiga Soomaaliland gaar ahaan qaybta orodada Cali 7 sano waxa uu ahaa macallin layliye isla markaana tababara kooxda orodka ee Goodir ama booliska sidoo kale 13 sano waxa uu ahaa orodyahan isagu carara isla markaana matalay gobolka Murujeex kuna guuleystay bilado shakhsiya barnaamijka dhinaca kamarada waxa iga caawinayay Ismaaciil Axmed Cabdi Askar Jabuutawi dhinaca qaabaynta qurxinta iyo farsamaduna waa engineer Xamse Neeray Ismaaciil Jabuutawi intay ku kulmi doono barnaamijka xiga waxaan kaga tageynaa dhamaantii dhamaantaba assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.